sababta aan u imid wadankan waxay ahayd qorshe safar hore noo qorshaysnaa oo ahaa inaan ka qayb galno shir caalami ah oo looga hadlo caalamka shidaalka looga hadlo oo lagu qabto sanadkiiba Houston magaalada wadanka gobolka Texas wadanka Mareykanka oo ay kasoo qayb galaan ergo ka badan 6,000 ergo iyo 85 wadan Soomaaliyana sanadkii labaad ay u ahaan lahayd inay ka qayb gasho laakiin nasiib xumo waxaa shirkii u baaqday cudurkan hadda adduunka laga sheegayo coronavirus dartiis ayaa loo baajiyay anagana howlaheenni kale ay shirarkeenni kalaan halkan ku wadanay oo ah inaan intii aan gaari karno danaha Soomaaliyeed ay ku jiraan inaan raadino waxaa ka mid ahaa inaan shir la yeelanay xafiiska energy-ga ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka oo aan ka siinay update ama faahfaahin ka siinay meesha ay marayso howlaha wasaaraddeena iyo guud ahaan wadanka guud ahaan. Shirka Soomaaliya muhiimad weyn buu u lahaa maadaama ay kasoo qayb galayaan inta ugu badan shirkadaha caalamka ee ugu waaweyn ee shidaalka iyo 85 wadan oo ay Afrika ka mid tahay wadamada Afrika ay ka mid yihiin anagana danta aan ka lahayn waxay inaan meeshaas network ama xiriir ku sameyno isla markaasna anaga aan ku iclaamino maalin aan u qaban lahayn in la soo bandhigidda khayraadka laga sahmiyo badda Soomaaliya oo aan isleenahay wuxuu dhici doonaa insha Allah bisha soo socota bartamaheeda. Shirkan waa shir aad muhiim u ah caalamka oo dhan oo u tartamaan ay kasoo qayb galaan. Waxaa isugu yimaada dowlado iyo shirkada caalamka kuwa ugu waaweyn isla markaasna meeshaas waxaa la isku dhaafsadaa macluumaadkaas kasoo kordha sanadkiiba energy-ga aan ahayn kaliya shidaal. Energy qaybihiisa kala duwan sida solarka ama cadceedda tan loo yaqaano dabaysha shidaalka gaaska waxaa ugu badnaadeen shidaalka iyo gaaska waxaa ugu badnaadeen Soomaaliyana waxaan leenahay waxay ka mid noqon doontaa sanada soo socda wadamada soo saara shidaalka insha Allah. Waa run shidaal waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego shidaal soo saaritaankiisa ma aha sanad iyo 2 sano ma aha waxay qaadan doontaa ugu badnaan 10 sano ilaa iyo markii la soo yar markii la aad loogu dadaalana 5 ilaa 6 sano marka wax hadda biri iyo saadama ama sanadka soo socda toona ma aha waxaan u sii gogol xaaraynaa inaan aasaaska ama dhagaxa aasaaska u dhigno sidii Soomaaliya shidaal loogu soo saari lahaa oo ah inaan xiriir u sameyno caalamkii dhexkeena Soomaaliya isla markaasna dadka danaynaya inay maalgashadaan Soomaaliyana aan gacmo furan ku soo dhaweyna dadka Soomaaliyeed ayaan u taalaa sidii loo soo dhaweyn lahaa dadka caalamka nooga imaanayo oo insha Allah maalgashan doono waxay u baahan yihiin environment ama bay'ad ay kusoo degaan oo ay maalta dadkaas kusoo jiitaan nabadgelyada dadka Soomaaliyeed inay xilka iska saaraan baaritaanka Soomaaliya si baaritaanka lagu sameeyo shidaalka xaggiisa dan ka waramo waxaa lagu bilaabay Soomaaliya baaritaan shidaal ka hor intaysan wadanka Soomaaliya xurmo qaadan kontameediya shirkad loo yaqaan Sinclair oo laga leeyahay wadanka Mareykanka Soomaaliya oo dhan dhulkeeda sahmisay ilaa iyo 1999kii oo ay dowladdii Soomaaliyeed burburtayna waxaa dowladdii Soomaaliyeed xilligaas bixisay ilaa iyo 25 shirkadood waxay siisay contract ama concession wax loo yaqaano qandaraasyo ay dhulka Soomaaliya shidaal uga baarayaan qaarkood dhulka Soomaaliyeed waxay ka qodeen ilaa iyo in ka badan 70 ceel oo shidaal lagu baaray qaar waa laga helay qaar shidaal lama helin qaar gaas baa laga helay marka xilligaas waxaa Soomaaliya ku dhaweyd in shidaal soo saarto laakiin burburkii dhacay darteeda shirkadihii wadanka uga baxeen kadib markii dowladda federaalka ay sameysantayna waxay maadaama arrimihii amniga ee bariga Soomaaliya xoogaa dhib ka jiray waxaa tiknoolojiyada adduunkan isku bedeshay in badda la aadi karo waxay engage gareysay ama ay qandaraas siisay 2 shirkadood kala duwan si ay u baaran badda Soomaaliya qaybo ka mid ah badda Soomaaliya baaritaankii lagu sameeyay 2013kii ilaa 2015kii waxaa kasoo baxay in Soomaaliya uu dhex ceegaago baddeeda shidaal aada u badan oo kayd shidaal aada u badan oo aan la dhihi karo Soomaaliya ay ku bixi karto insha Allah si loo soo saaro shidaal waxa loo baahan yahay dhowr waxyaalood in tallaabooyin la qaado kow waa in sharciyada laga shaqeeyo sharciga shidaalka ee Soomaaliyeena waa diyaar waa laga shaqeeyo waa madaxweynaha wuxuu saxay bishii hore February 8 uu saxay marka Soomaaliya hadda waxay haystaa sharci shidaal oo dhameystiran oo federaal ah waxa kale oo Soomaaliya ay ku heshiisay intii aan shidaal la soo saarin
sidii loo wadaagi lahaa cidii maamul lahayd iyo sidii loo wadaagi lahaa intuu ku heshiisay. Taas waxay ka saaraysaa in dadka Soomaaliyeed ama dad adduunka qaarkood oo qabay Soomaaliya shidaalka way ku dagaalami doontaa in horba arrintaas loo degay oo heshiiskii la gaaray. Tan saddexaad, kaydka shidaalka ee Soomaaliya ku jira Baaran ayaa adduunka kale ku soo jiidayay in Soomaaliya baaritaankeeda shidaalka la soo dejiyo. Waxaa kaloo kasi intaas oo dhan ka muhiimsan, Soomaaliya waxay ku taallaa mandaqo Ilaahay uu dooray oo aan maartay istraatiijig ah oo Soomaaliya baddeeda haddii maanta shidaal laga soo saaro adduunka dhan wuu u furan yahay. Markiiba suuqa shidaalka adduunka wuu u furan yahay, meel ka xiran ma leh. Far East loo geyn karaa, Yurub, Afrika inteeda kale, inta waa u furan tahay. Mandaqo Ilaahay subxaana watacaala uu si gaara Soomaaliya ugu deeqa ayaa adduunka dhan arkaya haddii Ilaahay yiraahdo. Intaasoo la isku daray waxay meesha soo dedejinaysaa in Soomaaliya shidaalkeeda la maalgashto. Arrinka kaliya oo calaamad su-aalka Soomaaliya saaran waa arrinta nabadgelyadana ummadda Soomaaliyeed. Waxaan hadda ugu baaqaynaa inay nabadgelyada ka shaqeeyaan si dadka maalgashaday dibadda nooga imaanaya ay u helaan environment-ga ay ku shaqeyn lahaayeen. Soomaaliya kama maaranto in dad caalamka ka socday ka u yimaadaan si ay u maalgashtaan hawlo badan iyo shaqooyin badan dhalinyarada ay u helaan si kooxaha nabadiidka oo ummadda dhalinyarada habaabiyey ay in looga soo leexiyo fursado shaqan loogu sameeyo insha Allah. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa waxaan warbixin iyo ka siinay State Department-ka Soomaaliya meesha ay hadda ilaa heerka ay ka gaarsiisan tahay sharciyadii shidaalka iyo xeer hoosaadyadii iyo siday diyaar ugu tahay in shirkadaha caalamiga sidiiba kuwa Mareykanka oo horeyna qandaraasi ugu haystay Soomaaliya dib ugu soo noqon lahaayeen Soomaaliya. Isla markaasna waxay ahayd inaan indhaha ku soo jeedino maalgashadaas Mareykanka inay Soomaaliya dib ugu soo noqdaan, waynan ballan qaaday inay soo noqon doonaan insha Allah.